هو الورك صباح نما على سيدو ميديا فضلا هدي انا بوعو سبتا سبسكرايب صار رقم بيل كبر داور كي يقود بي وا صباح نما خميس اخذ بحث اساسي يا نوصل سعود فضلا للجو جو السياسه الصوماليه ايا حد سو غار ماشي او حماسه بدنيد ابد اسلام مركاسنا اد ايا لا اسكو قب قبسان ايا وحانا اود دلك اسكو غربين ايا لا حزبي او ان كلا دعين ميد وا حزبغا اد كلو ودا سوغي اي نبد اي نول اسلام مركاسنا لبا مالين كهور لو دواقي waxaana ku mideysan dhammaan dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo taageerayaashooda qaar halka shalay warar qaar ay soo baxayeen ay sheegayaan in ra'iisul wasaare qeyr halkaas laga reebay isla markaasina oo waxba ka ogeyn si kastaba ha ahaatee inta badan ayaa loo bedenayaa inuu ka mid yahay isla markaasina macquul ay tahay in khilaafka jira la dhameeyo isla markaasina si rasmi ah ugu soo biiro ra'iisul wasaare xasan cali qeyre kooxda nabad iyo nolol oo saddex sano iyo bar guulas isdaba joog ahay ka keenaysay cid walba ay siyaasadda isku qabtaan ayaa hadda waxa ay wajahayaan loolan adag oo uga imaanaya xisbiyada kale ee ay ku midaysan yihiin madaxda xisbiyada qaranka kaas oo ay jiraan rag culculus oo maqaam sare ku jooga siyaasadda soomaaliya islamarkaasina ay ka mid yihiin madaxdii hore dalka soo xukuntay soomaaliya waxaana ka mid ahay madaxweyneyaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed faarax sheekh cabduqaadir mahad salaad odowaa axmed macali faqi ninka lagu magacaabo sambaloolshi iyo cabduqaadir cusuble waxaana la filayaa in ay ku soo biiraan dhowaan madaxweynihii hore ee koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan madaxweynihii hore ee puntland cabdiweli cali gaas iyo ra'iisul wasaarihii hore cumar cabdirashiid cali sharmaarke islamarkaasina dhammaantoodba kasoo horjeeda nabad iyo nolol dhanka madasha xisbiyada qaran waxaa ka muuqda diyaar garow xooggan waxaana ka go'an in meesha ay laga saaro xukunka farmaajo iyo kooxdiisa nabad iyo nolol halka dhanka nabad iyo nololna laga dareemayo habacsanaan iyo khilaaf ka dhex qarxay maadaama sida xogta aan ku helayno ay sheegayso ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ka biyad diiday ama asigaba islamarkaasina lala socodsiinin in xisbigii lagu dhawaaqay isagoona hamigiisu yahay inuu isku soo sharaxo xilka ugu sarreysa dalka ee madaxtinimada balse sida hadda muuqata qeyre uma suurtagelaysa inuu xilkaasi isku sharaxo maadaama ay laba awoodood oo xooggan ay isku tartamaysa islamarkaasina isku soo horjeedaan ra'iisul wasaare xasan cali qeyre keligiis u saamixi mayso inuu guulo la taaban karo ka keeno tartanka doorashada qeyre wuxuuna u muuqdaa mid ka sii baxayo saaxadda siyaasadda isagoona horey uga tiirsanaa xisbiga xasan sheekh maxamuud wuxuuna ahaa madaxii loolanka doorashooyinka ee xasan sheekh maxamuud ee sanadii 2016 sida la wada ogyahay ayaana uu ka sameeyey xisbigii uu ka tirsanaa ayaana lagu abaalmariyey ra'iisul wasaarenimada ma jirto qaab uu tiimkiisa hore ugu laabto kooxdii nabad iyo nololna kama sii mid ahaan karo maadaama laba beri ka hor aan lala tashanin islamarkaasina lagu dhawaaqay oo la diiwaangeliyey xisbiga nabad iyo nolol sidoo kale ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa damac ka galay kursiga madaxweyne farmaajo sidaa awgeedna qeyre waxa uu macsalaameynayaa sida la ogyahay 180 masraxa siyaasadda sida la wada ogyahay ra'iisul wasaare xasan cali qeyre haddii uu markii hore ka tirsanaa jiray xisbiga xasan sheekh maxamuud uu soo qoyaanay iminkana nabad iyo nolol si gooni ah looga aan tashanin islamarkaasina si gooni looga saaray waxaa muuqata masraxa inuu ka bixi doono amaba uu ku dhawaaqi doono xisbi asiga u gooni ahay waxaana xaqiiq ah inuu lafdhabar u ahaa kooxda nabad iyo nolol mar hadduu uu ka baxana waxay taasi si fudud guusha u siin kartaa madasha xisbiyada qaran sidoo kale xog hoose aan helayno ee madasha xisbiyada qaran ayaa sheegaysa in qori tuur loo samayn doono sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud midka madasha xisbiyada ku matalaya doorashada 2020 lagu madalsan yahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahi ayaa qori tuurkii waxaa ku guuleystay madaxweyne xasan sheekh maxamuud sida aa xog hoose ku helayno isaga ayaana noqon doona musharaxa maadaama xisbiyada qaranka ay ku matalayaan doorashada waxaana halkaasi ka muuqata in xasan sheekh maxamuud uu fursadda ugu weyn u haysto in mar kale dib loogu doorto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maadaama markaan uu haysto isbahaysi ka xooggan kan awoodda badan ee madaxweyne farmaajo uu kaga guulaystay doorashadii 2017 diyaargarowga madasha xisbiga qaran iyo kalsoonida ay isku qabaan waxaa laga tusaale qaadan karaa sida ay ugu caaboon yihiin in doorashada la qabto islamarkaasina ku canaantaan dowladda federaalka soomaaliya halka habacsanaanta iyo tabardarada nabad iyo nolol laga dareemi karo cabsida ay ka qabaan doorashada inay dhacdo iyagoo doonaya in 2 sano loogu daro taasi oo laga dareemi karo kalsooni darada haysata xagga doorashada
ee tiimka madaxweyne farmaajo waxa muuqata in la soo gaaray xilligii gabagabada nabad iyo nolol dalkana ku sii siqayo isbeddel iyo hoggaan cusub isla markaasina aad loo doondoonayo in nabad iyo nolol ee daaqadda ka baxda isla markaasina macquul ay tahay xisbiga xasan sheikh iyo sheikh shariif sheikh maxamed ay hoggaamiyaan ee dalada markas mar kale ay gacanta u gasho isla markaasina dadka soomaaliyeed aad ugu farxi doonaan si kastaba ha ahaatee dalada dalka soomaaliya ayaa iminka geesaha iskula jira isla markaasina mucaaradka iyo dowladda iyo nabad iyo nolol madaxweyne farmaajo iyo mahdi ayaa dhinacaha sida la ogyahayna ra-iisul wasaare xasan cali qeyre oo nabad iyo nolol laga saaray ayaa dhinac ah waana macquul in lagu qanciyo isla markaasina oo nabad iyo nolol kusoo daro maadaama aan lala tashanin laba beri ka hor markii la diiwaan geliyey xisbiga nabad iyo nolol isla markaasina xaliima yar ayaa qalinka ku duugtay in xisbigaasi uu yahay xisbi siyaasadeed oo ka tirsan dalka xildhibaan shaaciye waxa keenay walaaca laga qabo doorasho isla markaasina xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ay dhammaantoodba gordhow ay dhacayaan taasina loo baahnay diseembartan intaas diseembarta soo socota in la doorto xildhibaan cusub xildhibaan maxamed idiris ganay oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay waxyaabaha keenay in siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha ka midka ahi beesha caalamka ay muujiyeen walaac ay ka qabaan doorashada la filayo inay ka dhacdo soomaaliya xildhibaanka waxa uu sheegay in bisha sideedaad ee sanadkani uu qorshuhu ahaa in la bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka bisha diseembar ee sanadkan lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada hase yeeshee taasi ay maysan muuqanin maxaa yeelay diseembar waxaa la doonayaa dhammaan inay meesha yimaadaan baarlamaanka cusub isla markaasina taasi meesha waa ay ka baxday waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in madaxda dowladda federaalka soomaaliya farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre aysan u muuqan kuwa doonaya inay qabtaan doorashada isla markaasina taasi ay walaac ku abuurtay xildhibaanada qaar iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka ugu dambeyntii xildhibaan maxamed idiris ganay waxa uu sheegay in madaxda dowladda ay horey u ballanqaaday doorasho wakhtigeeda ku dhacdo balse ay iyaga u muuqato intaasi ay mugti gashay waxaana madaxda dowladda uu ugu baaqay inay si deg deg ahi doorasho wakhtigeeda ugu qabato isla markaasina la doonayo inay soo bandhigto doorashada nooca ay tahay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka mid ahi beesha caalamka ayaa walaac ka muujiyey doorashada wakhtigeeda ku dhacdo walow madaxda sare ee dowladda ay sheegeen inay muddo kororsi samayn doonin isla markaasina doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo si kastaba ha ahaatee bishani ay ku jirna ee juun ee dhammaadkeeda ayaa la filayaa inay xaliima yaray hortimaado baarlamaanka isla markaasina ay sheegto in doorashada wakhtiga ay dhacayso iyo doorashada dhacaysa nooca ay tahay haddii ay tahay 4.5 ama 2016 noocii u dhacday farmaajo lagu doortay iyo inay tahay hal qof iyo hal cod isla markaasina looga fadhiyaa inay shaaca ka qaado dhinaca kale muxuu ahaa qaraxii maanta laga maqlayay magaalada muqdisho isla markaasina ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ay qarxiyeen qarax la doonayay in maanta laga sameeyo magaalada muqdisho ayaa la fashiliyey kadib markii ciidamada dowladda soomaaliya lagu soo wargeliyey kuwaasi oo kadibna qarxiyay miinada dhulkii lagu aasay miinada ayaa la dhigay meel u dhow jaamacadda ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qaybta gaheyr hase yeeshee dad shacab ahay oo arkayay xilligii miinada lagu aasayey halkaasi ayaa ku wargeliyey ciidamada dowladda federaalka soomaaliya waxaana durba lasoo diray ciidamada booliiska gaarka ah ee miinada baare isla markaasina muddo kadib halkaasi ay qarxiyeen ku dhowaad 2 saacadood kadib ciidamada dowladda oo xiray halkaasi miinada lagu arkayey ayaa ku guuleystay in ay si nabadgelyo ah u qarxiyaan qaraxaasi isla markaasina dadka halkaasi goobta laga caaganaay qaraxyada al-shabaab magaalada muqdisho oo bilihii dhowaa yaraa ayaa waxaa hadda muuqata inay dib usoo kordhayaan toddobaadyadii dhowaa ayaa la arkayay qaraxyo ka dhacay magaalada muqdisho toddobaad ka hor qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa 28 mey ka dhacay degmada xamarweyne ee gobolka banaadir qaraxa ayaa ahaa nooca gawaarida lagu dhejiyo isla markaasina sarkaal sare halkaasi lala eegtay gaariga qaraxa lagu xiray ayaa waxaa lahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliya oo lagu magacaabi jiray cabdishakuur xuseen cabdi dhicisow oo loo yaqaano jaabiri iyada oo wararka ay sheegayaan inuu halkaasi ku geeriyooday al-shabaab ayaa sheegatay qaraxaasi isla markaasina si weyn ugu faantay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey caabuqa 19 ee gudaha soomaaliya imise kiis ayaa caabuqa 19 ee dalka laga helay 24 saac lasoo dhaafay isla markaasina wasaaradda ay shaacisay dowladda soomaaliya ayaa shaaca ka qaatay kiisas hor leh oo la diiwaan geliyay 24 saac ee lasoo dhaafay kiisaska cudurka caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 24 saac ee tegay dalka laga diiwaan geliyey 57 kiis oo cusub taasi oo tirada guud ka dhigaysa 2,046 kiis
kiisaska cusub ayaa 18 kamid ahi laga xaqiijiyey Soomaaliland halka gobolka Banaadir laga wariyay 34 kiis iyadoo maamul goboleedka Jubbaland laga helay 5 kiis oo qura dawladda ma aysan warin wax dhimasho ah 24 saac ee la soo dhaafay tirada guud ee dhimashada ayaa wali taagan 79 qof waxaana cudurka ka bogsaday 406 qofood isla markaasina kaliya ayaa iminka 2046 qofood ayuu ku dhacay si kastaba ha ahaatee 2 bari ama 3 bari ugu dambeysay ayaa laga dareemayaa dalka Soomaaliya in ay aad u yaraanayaan dhimashada isla markaasina dadka ku soo biiraya oo cudurka soo ridanaya ayaa aad u yaraaday si kastaba ha ahaatee dhimashada ayaa aad u yaraysay isla markaasina dadka bogsaday ayaa aad u soo badanaya